gudaha waxaanu nahay hilbo wada dhashay yahay qoray nahay waxba ma kala leeyin abtiinimada cod ku bixinina raasil xalay gaar baan idin hadlaya abtiinimada cod ugu ma bixinayo nin walba waxa jirta meel iska nolosha meel ku wanaagsan yahay anigu waxa laga yaabaa maalmihii dagaalka waa ku fiicnaa waxa ku fiicnaa lixla ku fiicnaa maxamed kaayn baa ku fiicnaa rag doona ku fiicnaa maanta dalkanu dagaalku ugu jiraa waxa uu u baahan yahay waa ictiraaf waxaynu u baahannahay cid caalamka inagala mid dhigtaa cid caalamkayna qorta inuu u baahannahay u malay maayo ninka cabdiraxmaan la tartamayaa inuu ahaan doono kii ictiraafina gaarsiinayay laakiinse maalintii uu ku fiicnaa inankeen abtiga u ahaada uu soo dhammaystay.